وفتي بلارون او كسود الدولة ودن كين يا غارهان بارلمان كودن كاسي كين يا يامان تسوين لغوسيو دوويي مغالة ده هرغيسا يدون اي وفتي غاسي جيجيدة ديارة ده عالمي غايقال انترناشنال ايريبوتي مغالة ده هرغيسا اي كسو دوويين وسيرة كترسان حكومة ده سوماري لان يقار كمده حلبانة ده قولها وكيلة ده سوماري لان يدد كلا عدو بدان soo dhawaynta ballaaran ee loo sameeyay wafdiga ka socota dawladda wadanka Kenya ayaa waxa qolka VIP ee madarka magaalada Hargeysa warfidiyanada kula hadlay xildhibaan Axmed Yasiin Saciid ayaa loo koodiyay afka xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo isagu ka warbixiyay ujeedada wafdiga ka socota dawladda wadanka Kenya gaar ahaan baarlamaanka wadankaasi ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland xildhibaan Axmed Yasiin Saciid ayaa loo arimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri weynina wafdiga ka socda dawladda Kenya qasatan baarlamaanka dalka Kenya iyo saraakiil kale oo ka tirsan dawladda Kenya oo ay ku jiraan la taliyaha madaxweyne ku xigeenka dawladda Kenya oo booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliland ayaynu halkan ku soo dhaweynayna wafdigu wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood 4 xubnood oo baarlamaanka Kenya oo MPA iyo 6 xubnood oo kale oo saraakiil ah la taliyaha madaxweyne ku xigeen iyo saraakiil kale isugu jira waxay Soomaaliland joogi doonaan muddo 3 maalmood ah waa booqasho rasmi ah waxay booqan doonaan magaalada Berbera waxay booqan doonaan goobo kale oo taariikhi ah oo ka mid ah Soomaaliland waxay la kulmi doonaan madaxda u sarreysa qaranka oo ku mid yahay madaxweynaha ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda madana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay la kulmi doonaan fadhi wada jira oo gudiyo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland ka kooban yahay wakiilada iyo guurtida waxaynu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi furan waxay darsi doonaan xaaladda dabta ee Soomaaliland ka jirta dhinaca kale yana waxa halkaas ka hadashay Mrs MPN Yakana oo iyadu hoggaaminaysa wafdigan kana tirsan baarlamaanka wadanka Kenya oo ka warramaysa sida ballaaran ee lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland iyo ujeedada wafdigan ee hoggaaminaysa ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa ayaa waxay tiri Hello everybody my name is honorable Anna Nyokabi Gadesha member of parliament magacaygu waa MPN Yakana waxaan ka mid ahay xubnaha ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya waxaan ka tirsanahay guddiga isku xidhka xiriirka gobolka waxa kale oo ila socda xubna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka wadanka Kenya iyo saraakiil ka socota dawladda Kenya ujeedadan halkan u nimidna waxay tahay in aanu ka jawaab celino martiqaad aanu ka helay saaxiibadayada Soomaaliland si aan uga sii socono saaxiibtinimada soo jireenka ahayd ee waqtiga badan soo jirtay ee u dhaxeeya dawladaha Soomaaliland Kenya markani ma aha markii ugu horeysay ay soo booqdan xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya Somaliland iyadoo imaanshaha ka socda wafdiyada labada dalna ay markastaba sii xoojinayeen xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqeyneed ka dhaxaysa labadaasi dowladood markaanu ku noqono dalkayagi waxaanu ka warbixinaa oo aanu dadka Kenyatiga u sheegnaa horumarka ay sameeyay Somaliland gaar ahaan hannaanka dimuqraadiga ah iyo maamul wanaaga iyo dhisidda hay'adaha dawliga ah of Somaliland Waftigan ballaaran ee ka socda baarlamaanka wadanka Kenya ee maanta soo gaaray magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxay kulamo kala gooni gooni la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Siilaanyo iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Fantastic Bulsha TV Hargeysa